وزير كوزارة أمنية حكومة فدرال كصومالية مدن عبد الله الشيخ إسماعيل فرتاج أي مانتا بوغدي حرونتا أولولا هوي أوهي لقران كاغا أو أي هوين كصوماليات كوضان مدوين كان بديارينتا راشين كاللوغو تلقل عيدا كقران كدفاع كجراء حمنا كترسان هوين كاكم بديسان أولولا هوي أوهي لقران كاغا أي وزير كوسو دوويي حرونتا لغو دياريني راشين كان أو أحمد كقلالان وحين أغور بحيين إلا إي إيمينكا هاوشان انتا اي سعوتو انتا اي دياريين اي فرومها اي جيين قدوم يكو حيغانك ارور كهوينك قبل كبنادر اهنا كسيمها ما مريان ايه الليبان هوري ما معانب ايا اوغو هورين شرحات كسي وزير كأمنية دور كهوينك اي قربستاق عيدان كا هذا وزير نوكو فرحسنا كسو قيبك كاد شرف ونوية هاي انا برنامج كان نغلسو قيبك شيد هالكا محاقودان ارور كهوينك قبل كبنادر qaybis kala duwan shifti ya jiro qolob maalinta timaada in maanta qoladaana joogto in mudan wasiir wajiga labaad ee maxay ahaytay garabstaaga ciidamada dalka in ayaan ku jirnaa sa la socotidbo in ila hadda waxaan saddex sahayaan gudbinay in 7000 ciidan sahaydood oo loo qaaday xeel dheer waxa ku xigtay in 5680 loo qaaday buul haaji waxa ku xigtay 3000 oo durad loo qaaday een xar dheere iyo intu dhaxaysa eldeer intaas waxa waay inta saxayda aan bixinay haddana waxaan nootaal saxay nagu filan oo diyaar loo yahay in la qaado een mudan sharafeyno ta kasoo qayb galkaada wajiga labaad ee maxay ahay raashinka qalalan ciidamada haweenka Soomaaliyeed waxay arkeen inay muhiim u tahay ciidanka furunta taagan ee mar walba aan bariis iyo hilib iyo saacad walba een sida Soomaalida ogta saddex waqti ay cunaan iyaguna afraad saacad dagaal ku jiraan marka saacadaha dheeriga ah waqtiga cuntada ay san diyaarsanayeen waxa loogu talagalay waxa ku jira bacdaas sida hore u aragtay hal xab soo qab aamina ee hal xab timir ah een hal bac oo timir ah rubac timir ah ilaa nus kilo timir ah een hal malaay iyo buskud malaaygaas waxaan ugu talagalnay ciidamada sida aragteen waxay sameystaan burdeeb iyo rooti iyo ay gacanteeda ku sameystaan canjeera jirto inay ku cunaan malaayga marka een buskudkan waa buskud aad een waxa u dhan yahay nutritionkiisa u dhan yahay oo wax walba oo nafaqo leh ka kooban een aan aalin karana muddo ilaa iyo waqti dheer oo aali kara marka waxaan ugu talagalnay in ayna ku baahanin furamaha aysan ku baahanin ayaan ugu talagalnay madana wasiir ciidamadu way ka mahadceliyeen way noo soo diraan iyagoo cunayaan way isku soo duubaan wayna naga soo dalbadaan xataa wajiga labaad degdeg inaan ku bilaawno asoon dagaal socon ayaan dhawaad waxaa kaliftay dalab fara badan oo ciidamada nooga yimid oo dhaheen markaan dagaal ku jirna kaliya buskudka noo keenaysin markasta ayaan u baahanahay buskudka inuu garabkeena yaalo marka madan wasiir ku soo dhawow waxaana soo booqday wasiirka amniga inuu soo booqday xarunta ay ka socotay hooyooyin qarankaaga wasiir soo dhawow barnaamijka waa la furtay waad ogeyd barnaamijka waa barnaamijka aan ballan qaadnay haddaan nahay haweenka hooyo uhiil qaranka iyo gobolka banaadir xafiiska b m ka xildhibaanada waa barnaamijkii aada ogeyd aan maalintii ka ballan qaadnay hortaada inaanu samayno ciidanka iyaga hiil iyo hooba inaan isla garab taagno markay dagaalka ku jiraan iyo markay soo dhawacaan labadaba waa samaynay dhaawacii hadda laga keenay jubbaland iyo dhaawacii ka yimi eldeer labadaba waa booqanay waa u tagnay xaaladooda waana ka warhaynaa shaqadii kale waa adaragta waa ku guda jirnaa labaad koley bur bixinta dawa sidee lagu siiyey qatamkii ugu horreeyay kuu siiyey hawlka madaala weli waa hogadii inaadna soo booqato oon amniga ka sheekaysano oo aan waxtarka garabistaa ka sheekaysano oo aan dalkeenna naanu nin walba waa meedheen dhankaaga iyay ka dheeliin wey shaqada aynu ku jirnaa marka madana wasiir soo dhawow waa ku jecelahay walaalkayo sharaf baad noo tahay dhiirigelin bay noo tahay aragti bay noo tahay dad u adeegaya waxay ballan qaaday Abdullahi Sheikh Ismaaciil Firtaag wasiirka amniga Soomaaliya ayaa haweenka ku mideysan oo la hooyo u hiil qarankaaga ku amaanay isxilqaankooda ku aadanta kulaynta ciidanka isagoo xusay in tani ay dhiirigelin weyn u tahay ciidanka furimaha hore ee shabaabka la dagaalamaya hooyo u hiil qaranka aad baan idin salaamayaa salaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi waxaan idinkaga mahadcelinayaa hawshan baaxadda leh oo aad wadaan oo aad bilowdeen oo aad ku garab istaagteen ciidamada qaranka Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan kuwa wada furmaha ku jiro oo dagaalka khawaarijta ku jira 48 saac inaad idinkuna qaybtii aad lahaydeen aad ka qaadateen oo aad har iyo habeen u taagan tihiin inaad taa kulayntii ku diyaarisaan xaruntan sharafta badan hooy u hiil qaranka raashinka qalalan
ككوبان محل هذا بسكوتك تمرتا ملايقة إيه وحا راشنكاس آدكي آدكم حوها وقيمة بضن قاركين الدوبتان قاركين أدبعيسان لا أنسلايا هي وورشد وحكسو بحيبي كسي في عينيهن أنسلايا هي معايا لورشدوه أيوه وحبي مع معجليان لكن ميت كان واكي هو يدا ماذا ينوصم يسي داري قنقى الوسم بيي برتاوضان الوسم بيي الوسم بيي محل هذا محوها جكدنا الوسم بيي أنا أربع هنين إن ورشد يوحلا مدة أنا كشجنو بيس عبارة لغة يلغة بحوالي ده سعبدين إلى خير إنسيو بعد عيدن كي نكون قدسين عيدن كميت كحبد الريدة هيو يو أدين كو محل هذا تأكلين هيو محل هذا إسكو أجر بعدين سعنا هيو walaalaha hooyo u heli qaran kaaga waxa iska kaashaday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir waxayna intii uu jiray haweenku ku muujiyeen cududooda maxamed soo feysana shabelle tv muqdisho internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah